maamulka gobolka Hiiraana waxay xilligan wali ku hawlan yihiin sidii ay gurmad u gaarsiin lahaayeen dadkii uu waxyeeleeyay fatahaadii wabiga Shabeelle. Sidii warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyaha Maxamed Ibraahim. Waxaa wali ka taagan Baladweyne saameyntii ballaarneed ee ka dhalatay fatahaadii wabiga Shabeelle Baladweyne uu ka sameeyay deegaano ku hareereysan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ICC tarayay qeyradhaanta xoogan ee ka soo yeeraysa shacabka bilaabay in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan iyo kuwa daafaha Baladweyne weli daadsan. Waxaa jira gurmadyo kala duwan oo maamulka gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyay qaybintooda uu ku howlanaa, waxaana gurmadkii ugu dambeeyay maanta uu ka yimid dhanka shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland, iyadoo maamulka gobolka Hiiraana maanta uu gurmadka u qaybiyey qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee Baladweyne xilligan gudihiisa ku nool. Wakiilo ka socday dhanka maamul goboleedka Puntland ayaa carabka ku dhuftay in shacabka ku nool Baladweyne loogu talagalay in deeqda la gaarsiiyo. Kooxda iyadan oo tiimka iyagan waxaan ahayn tiim ka socda Puntland, waxaana la wadnay deeq ay soo ururiyeen shacabka Puntland oo runtii ka daqnaday walaalahooda dhibaatadii ku dhacday ee fatahaadda ahayd wabiga ayaana ka hor. Waa runtii dhibaato wayga saameyn ah yeelatay, isxilqaan baa yimi. Marka waxaa la bilaabay in ololo la sameeyo, ololahaasna ay hormuud ka ahaayeen culammada, ganacsatada iyo haldoorka bulshada. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne ayaa dhankooda shacabka iyo maamulka Puntland uga mahadnaqay sida ay dhibaatada ula qaybsadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaan mahadcelinaynaa shacabka reer Puntland soo ururiyay deeqdan 1,508 qoys. Raashinkaas wuxuu soo aaday xilli munaasab u ah Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Baladweyne.